musharax liibaan shuluq marna ah madaxweynaha dooran ee galmudug ayaa si toos ah maanta u gaaray magaalada Wasiil. haddaba sidee bay ahayd soo dhaweyntiisa? like share muuqaalkan oo shargay intaan ku faahin soona follow garee bogeena. anigu waxaan ahay Abuukar Kulmiye, halkanna waa Bartamaha TV. magaalada Wasiil ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn loogu sameeyay musharaxa xisbiga JSB liibaan shuluq, sina loogu xantay inuu yahay madaxweynaha dooran ee maamulkaasi galmudug jilliinka keliyase uu dhiman yahay. ninkan waxa uu ka sharaxan yahay JSB, waxauna diyaar u yahay oo musharax ka yahay hogaanka maamulka galmudug. waxa uu maanta gaaray isagoo wada ololihiisa doorasho isla markaana socdaal ku mariyay magaalooyinka waaweyn ee gobolada galgaduud iyo mudug. waxa uu si toos ah maanta u gaaray Wasiil, halkaasi oo ay shacabka iyo xubnaha markaasi siyaasiyiinta ah iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi soo dhaweyn markaasi aan caadi ahayn loogu sameeyay. musharax liibaan shuluq waxa uu markaasi socdaal ku maray wadooyinka kala duwan iyo xaafadaha kala duwan ee Wasiil, waxauna halkaa ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo kala duwan. waxa uu sameeyay ballanqaadyo oo halkaasi uu ka jeediyey haddii ay reer markaasi Wasiil ay isagu doortaan markaasi oo ay u codeeyeen JSB in Wasiil ay noqon doonto mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan ee markaasi galmudug waa haddii isaga loo doorto. waa ballanqaadiyo iska caadi ah. musharax walba xilliga doorasho codku u baahan yahay uu ballanqaadyada beenta ah uu shacabkaasi u sameeyo. si kastaba ha ahaatee, ninkan JSB markaasi ka sharaxan sina loogu xanto inuu yahay hogaamiyaha dooran ama madaxweynaha dooran ee jilliinka keliya uu u dhiman yahay ka sharaxan JSB una sharaxan galmudug in xilligani uu wado ololihiisa doorasho magaalooyin kala duwanna uu socdaal ku marayo. ninkan iyo wararkiisa iyo xog walba oo markaasi ku aadan socdaalkiisa iyo ololihiisa doorasho ka daawo Bartamaha TV oo ka dhigo wehelkaaga kuwaayo wararka muuqaalkan like saarsiina share garee.